بسم الله الرحمن الرحيم هلكن وا نخر كو ورر كداوده وعاد كوسو دواتان ورر وربخنان ادين هينو وخيابا داو دونتان دوال وينه وقدر وخا كميدا دوبي مركلا يو ورر كو قاداي ودوا او احليبان دوان لا دورتي كاو حفلدا مركاسي دورشديسا كو ويرري حليبان ادوا فانديسو غدبن دونا ورر عليس كن ادو مركاسي دوبا او سميهي يي خوغا ارماها كو غدامن وخيابا كلا داو دونتان وخا كميدا khilaaf ayaa ka dhex garay gorgor iyo ku xigankiisa xilli la sheegayo in lacagaha laga jirtay Cali Ciid oo ah markaasii madaxweyne ku xigankii maxay tahay sababta warar iyo warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa daawadayaal saaxiibayaal waxyaabaha kale ee aad daawad doontaan inaan idin hayno waxa kamid ah daawadayaasha sida tooska ah nagu xiranow golaha amaanka ayaan saxiyay ogolaanshiyaha howlgalka ATMIS ee Soomaaliya warar iyo warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa qodobada ayaan faaqidi doonaa waanu jeexi doonaa soo dhawaada ku soo biiray daawadayaasha sida tooska ah inoo xirano aynu ku bilaawno hadaba golaha amniga ayaa ansixinaya ogolaanshiyaha howlgalka ATMIS ee Soomaaliya golaha amniga ee garamada midoobay ayaa maanta oo arbaca waxa lagu wadaa inay yeeshaan kulankooda caadiga ahaa oo ay uga hadli doonaan arrimo kala duwan oo ku jirto xaaladda Soomaaliya kulanka golaha amniga ee maanta qabsoomaya ayaa sidoo uu qorshe u yahay waxa lagu ansixin doonaa waajibaadka iyo ogolaanshiyaha howlgalka ATMIS oo dhawaan lagu bedelayo howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM dawladda federaalka ee Soomaaliya qaramada midoobay iyo midowga Yurub ayaa dhawaan isku raacay in la bedelo magaca howlgalka midowga Afrika ee AMISOM isla markaana laga dhigo howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS howlgalka cusub ayaa dhamaan doona sanadka 2024 iyadoo wixii ka dambeeyayna xilligaasi mas'uuliyadda lagu wareejin doono ciidamada amaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya aan dawladda ay doonaysa in howlgalka ATMIS ku xooga saarto hirgelinta door qorshaha kala guurka ee dalka waajibaadka shaqo ee ATMIS ayaa noqon doona la dagaalanka Al-Shabaab sugidda amniga horumarinta tayada ciidamada amaanka iyo taageerida nabadda iyo dib u heshiisinta sida ay shaaciyeen golaha nabadda iyo amniga ee midowga Afrika waa hagaag daawada saaxiib Dube ayaa marka la weerar ku qaaday Odwa oo ah xiliban dhawaan la doortay mucaaridnimada dabeecad xun ayaa markaasi uu ka qaaday ayuu yiri Dube oo markaasi markiisa hadal celis ku sameeyay weerar kolyoro kaga yimid Odwa wasiirka warbaahinta Soomaaliya senator Cismaan Abuukar Dube oo kursi horeysa loo doortay xilibaan aqalka sare ah ayaa markala weerar afka ku qaaday siyaasiga caanka ah xilibaan Abdirahmaan Maxamed Odwa oo isku hayaan siyaasad ahaan Dube ayaa shaaca ka qaaday inuu Odwa dabeecad xumo ka qaaday mucaaradnimada 5 sano ee la soo dhaafay wasiirka ayaa xusay in wasiirkii hore arrimaha gudaha oo markaasii dagaal ku jiray sanadihii u dambeeyay isla markaana ay ka lumisay dabeecadii sida uu hadalku u dhigay 5 sanadood ayuu mucaarid ahaa baasha mucaaradada la yiraah waa inkaar marka waxa yiri Abdirahmaan 5 sanadood nin dagaal ku jiray hortada beecad fiicnaan maayo ayuu yiri Abdirahmaan markaasii senator Cismaan Abuukar Dube oo hadalkaasi ku gamayay Abdirahmaan Xuseen Odwa sidoo kale wuxuu intaas ku sii daray inay ahayd inuu joojiyo dagaalka hadii uu ku guuleystay kursiga xilibaan ee horey markaasi isugu hayaan xilibaan ama markaasi wasiir Abdirahmaan Al-Cadaala sababtoo ah in ninka markuu ku guuleysto ma aha inuu hadalka dib u eego waa inuu horey u socdaa ayuu sii raaciyay hadalkiisa wasiir Dube ayaa marar badan weerar afka ku qaaday Abdirahmaan Odwa gaar ahaan intii uu ku jiray ololaha doorashada ee golaha shacabka walow marka la dib ugu guuleystay kursiga hoob ee 69 ee golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya si kasta oo xaaladu noqotoba waxaa markaasii hadaladan ay kala yimaadeen xilli kursi horeysay oo markaasii weerar afka ku qaaday Abdirahmaan Odwa wasiir Cismaan Abuukar Dube isagoo markaasina weerar afka ku qaaday si kasta oo xaaladu noqoto khilaaf ayaa ka dhex garay qorqor oo ah madaxweynaha iyo ku xigankiisa Cali Ciid
xilli warar aanu helinay sheegayaan in Cali Ciid laga jartay lacagihii biilka ahaa. Waxaa soo ifbaxayay khilaaf cusub amaba culus oo u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Qorqor iyo ku xigeenkiisa Cali Ciid, kaas oo muddo soo jiray balse cirkiisu shareeray 24 saac ee u dambeeyay. Khilaafkan wuxuu salka ku hayaa kursiga wasiirka arrimaha gudaha Galmudug ee Axmed Qorqor uu markaasi dib ugu magacaabay Cabdi Waayeel oo kursigaasi Cali Ciid horey ugu qaaday. 29 bishii May sanadkii hore ayuu madaxweynuhu ku xigeenku xilkii ka qaaday wasiir Cabdi Waayeel oo isku heebihiin balse ay laba jufo kale yihiin xilligaasina Qorqor wuxuu ku maqnaa Muqdisho. Warqaddii xilka looga qaaday wasiir Cabdi Waayeel waxaa lagu sheegay in sababta xilka looga qaaday ay tahay gudasho la'aan waajibkii shaqo iyo hurinta culaad beeleedada deegaanada Galmudug. Sidaannu ogaaneyno, labadii bilood ee lasoo dhaafay Axmed Qorqor wuxuu miisaaniyadda ama biilka ka jirtay xafiiska ku xigeenkiisa Cali Ciid. Hadda madaxweynuhu ku xigeenku wuxuu ka maqan yahay dalka, wuxuuna ku sugan yahay waddanka Tanzania halkaasi oo howlo shaqo uu joogo. Hayashee, ninkii uu xilka ka qaaday 10 bilood ayaa xalay markaasi kadib dib loogu magacaabay isla xilkii iyadoo uu weli jiro khilaafkii Cali Ciid iyo wasiir Cabdi Waayeel iyo kan u dhexeeya Qorqor iyo Cali Ciid. Dhanka kale, warar soo baxay waxay sheegayaan in muushin ka dhana la tashi la'aanta Axmed Qorqor ee uu ku xigeenkiisa uu abaabulkiisu dhuusumreeb ka socdo, kaasoo ka dhana madaxweyne Qorqor, waxaa la sheegayaa in tiro xildhibaano ah markaasi ay codeeyeen ama ay markaasi doonayaan in meesha laga saaro Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo kursigaasi la doonayo in la dhaafiyo. Sida iyana warar iyo warbixino iyo dhacdooyin soo baxaya ay sheegayaan daawadayaasha sida tooska inagu xiranow, si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, waxa aad u sii kordhaya dhacdooyinka isqabqabsiga ay ku gadaaman markaasi Qorqor iyo Ciid iyadoo aad u sii baahday xogaa ku gadaaman isqabqabsiyadaasi oo ay aad u sii cuslaatay dhowaanahan daawadayaasha sida tooska inagu xiranow, si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, waxaa baraha bulshada si weyn u haystay isqabqabsiyadan iyadoo la sheegayay in markaasi ay ka dambeyso arrimaha xilka qaadis la'aanta ah ee labada xubnood ama markaasi wadahadalka iyo heshiiska ay ku gaari kari laayihiin. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, Axmed Cabdi Kaariye Qorqor waxaa la sheegay laa iyo tiro 60 ama 70 kor ugu dhow amaba ku dhowdhowba ay xalay turiixayeen doorashadaasi xildhibaanimo ama markaasi muushinkaasi oo laga geynayo Axmed Cabdi Kaariye Qorqor xubno ku dhowdhowna markaasi riixayeen in markaasi meesha laga saaro daawadayaasha sida tooska nagu xiranow. Waxaana aad u sii baahaya wararka sheegayaan xildhibaano ka tirsan Galmudug ay saxiixeen muushinka ka dhanka ah madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qorqor kadib markii ay ku eedeeyeen in la tashi la'aan iyo ku dhaqan la'aanta dastuurka uu markaasi sameynayo isagoo magacaabis sameynaya isagoo aan la tashan markaasi madaxweynaha ku xigeenka oo ah markaasi nin ay isku beel yihiin madaxweynaha Soomaaliya. Waraaq si hoose loo faafiyey ayaa muujinaysa in ku dhawaad 60 mudane ay saxiixeen muushinka dhanan Qorqor. Muushinkan wuxuu ugu soo hadayaa xilli khilaaf xoogan soo kala dhex galay isaga iyo ku xigeenkiisa Cali Daahir Ciid oo ku maqan safar dibadda ah. Warar kale ayaa sheegaya in Qorqor lagu cadaadinayo inuu markaasi uu noqdo musharax madaxweyne oo ba markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si codadka ugu haysto markaasi looga dhigo kuwo uu ku soo baxo amaba markaasi uu ugu daro wareegga labaad madaxweyne farmaajo oo markaasi doonaya inuu helo xubin dhista oo codadkiisa wareegga labaad uu markaasi ugu darto, sida markaas inta badan madaxda Soomaalida ay ku soo baxaan xilliga doorashada maadaama saaxiibo markaasi tartanka kula jira ay yihiin kuwo markaasi doonaya in codadka ay haystaan 18-20-15 inta ay tahayba ay wareegga labaad ugu biiriyaan musharaxiinta markaasi musharaxa ay doonayaan ee xubnaha markaasi wareegga labaad aada. Waxaa inta badan la tilmaamaa in farmaajo uu riixayo xubno dhowr ah uu ka mid yahay Axmed Cabdi Kaariye Qorqor inuu markaasi ku soo baxo. Halkan waa nuxurka wararka daawade, waxaan idin dhaafnaa sida iyo ammaanaha Allah
نبدينا صاحبيال.